magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmaha fudud nagu soo haya ay ka bilaabato doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u diyaar garowgeeda laga dareemaya magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Waas Khalifa wuxuu ka mid yahay goobaha mashquulka ah oo sida maalinlaha ay kaga soo degayaan musharrixiinta doonaya inay ka qayb galaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Khalifa Cabdi Umar oo ka mid ah musharrixiinta u tartamaya ayaa waxa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Waas Khalif qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee wasiirka soo dhaweeyay ayaa waxay si weyn u ammaaneen waxqabadkii wasiirka wasaaradda ganacsiga. Waxaa sharaf inoo ah walaalkeena Khalif Cabdi Cumar Axmed inaan maanta ku soo dhaweeyno gobolka Hiiraan wasiirka ganacsiga federaalka Soomaaliya ahna xildhibaanka federaalka. Waxaan rabaa mudane wasiir soo dhawow reer Hiiraan oo dhan oo waxba ka maqneen ilaa xalay 9 saac iyo saaki saacaddaa timid, waxaan kuu tubleen bannaanka. Waa kalgacayl iyo kalsooni lagu hayo waayo. Allow, waxaan kaa calmanayaa oon kaa codsanayaa inaad mar labaad Khalif codka aad siisaan munaasabadan lagu taageeraya wasiir Khalif. Runtii wasiir Khalif, annagoo ah nabadoonadii reer Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in uu yahay nin reer Hiiraan uusan ahayn nin qabiilo, uu yahay nin reer Hiiraan u siman. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in wasiir Khalif uu nagu matalo dhammaan xilka uu hadda maanta noo hayo. Khalif, waxaan u maraynaa reer Hiiraan si wanaagsan ay u yaqaan, si fiican ay u yaqaaniin. Nin maanta oo reer Hiiraan oon aqoon ma leh, matalaadiisa waxay udub dhexaad u tahay reer Hiiraan oo dhan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Khalif Cabdi Cumar ayaa bogaadiyay doorashada la filayo inay dhawaan ka dhacday magaalada Beledweyne iyo sida maamulka iyo bulshada Beledweyne ay doorashada u diyaar garoobeen. Aadan la soo koobi karin ayaad igelisaan runtii qiiro iyo walaaltinimo gaar ah xambaarsan. Waxaan rabaa madaxdi Hirshabeelle oo aanan nasiib u yeelan inay maanta ka qayb galaan, laakiin is aragti dambe iyo xaflada kale aan dhigan doono insha allah. Waxaan ka rajaynayaa sida odayaasha iyo intii akhyaarahedoo ka hadashay iyo siyaasiyiintiiba ay sameeyaan doorasho cadaalad ah. Intaas inaan ku celceliyaan jeclahay, doorasho wanaagsan oo loo dhan yahay, oo dadka mudan oo idin adeegi karo aad garab ku siisaan. Dadka way fiican tahay, dadka cusubna in la tijaabiyo, dadka la tijaabiyey tijaabo baxayna in lagu celiyo. Anigu malihi dadkii hore ee joogay sidooda ha loo daayo ma aha waxaan codsanayo. Waxaan leeyahay dadka tijaabsan ee ka gudbay imtixaankii ku baasay fursad ha la siiyo reer Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali warbaahinta qaranka Beledweyne.